هشيس كان رحمري سومالي لاند إيو إتوبيا وحوها هشيس كو سابسان دانها لوضر مدحوين كستا دانت دل كيسا أي بو أذيه وادوكت هادو إتوبيا وادل أم بدل هاي دادك وطرة دل كل ريهين جيس كافركا لغاريس آدو كرايو سادر تد وان أغنهي إنم بدو كتامي سي يعني هشدك سوما لادنا مدرور دور يصنع صنوضة وحينو خيادين اني اعتراف مركا مركا عنوضة هذا اللي يساونا بطبو باهدي انا اعتراف تاسي كفر لدها اشيس كاسفهم كا ان عيدا كوي ذا بطا لسي يصنع لك عيبتا وبطا ويدقان سوما دولد إثيوبيا عن وقت تيوه الرئيسي سوما لادنا اعترافتا لبضع السنة أي مرة ضعاه الشيء كمر كذا مايو لبضع قدم بابي سوى كسحان وحي كانوا واس كاشي لأن عيا بدن رقالة نبت قريو ما حنقول هذا بعدا أتكاتي ما رتي ديجا إنك كلا مع عبرة اسم ده شيء هي وحي لم ده وكسغيان ده وحي بوق كذا عيا كأمور سي يرد أحمر رواد مغلس تاس كسب سنة دولة بقدشو وحاي شكتي إن إيجوا أي حكومان بضحى سوماليلان أوردن. أدوك روغي روغي. إيراك كوبي سياشن كي مركي دوردي لحكي لغو بدو أي دنتي. سوماليلان غاربي دور دور رستي وتودي غارب رستيم. مركا إنتا دو حسكو كيتران. دور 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 بارلمنتيري إيرنا غو حنا هم بريسيدنشيال بدا حوالينو. لا باروانا كلا غارب لان هاي. لا دستور بيرو كلا لان هاي. أديورو كلا معاملة مركا ميل اي كسو غري كرا ما جرتو لكن بري ولا بيوغي وانا ودو كان اعترافي تا انت ادو كو كيفيا لكن ده شرك مال هلك مرا حوق كي هدانا ما انت ما هيا مدعويني مدعوينها سوماليا حسن الشيخ محمود وحا اسكو اركتين جبوتي كهور انتي اي ذا ايتوبيا شيسكا جلين وحا نغو مقالا مدعويني مدعويني حسن الشيخ إن أو غلا لبضل أو لحد كيمي دوبي إن يروحين أنا أنت معك جرا تاريخ عدل مديته سر ما يقف فروقي تاريخ العظيم لكن ده سوى حتى جاي وسيل بدو كيو بالله هاري تين لو حنا هو تيد بي كويس عشان كي أنا برضه أروح هاي مرقوات أصلا الدولة ده مصر روح هاي شيء سي هذا الله عن شباب دولي ما متحولين السيسي يا جماعة عرب طبعا سيدي بيو سامين إنسان سومالي لان أريم حاسي دارتا قراها عرب تنو قرار مصو ساري وكتا غير ايو سي سينا وان دافعي بحضوها السومالي لوقو هورتا بدي مدن عرب حضوها السوماليات يا قرار ولا اي شيء لو قرار با حديث شرعين الله ايو وكوي لما تدو حيوكي oo xeerka Afrika iyo ninkii ku fadhiya cidro la ogtahay in Soomaaliland ka mid tahay dalalka qura dalalka intooda badan ee ku fadhiya xuduudihii isticmaalka tagay oo Afrika iyo ninkii ku dhisay oo Masar ka mid tahay kuwa saxay iyo meeri wareey markii la aasaasay arintaa abaamulayay dawladda Carabada markaa wixii xoraha oo yaraaba tirada markaa yaraydna way ogey marka waxa sidii weydiin leh xuduud la dafacaya Soomaaliya waati den comfort eegno Ethiopia iyo dunka qoq markad ka bilowdo ila hadka keenaya ee Soomaaliya iyo Italiyaaniga iyo Ethiopia u dhaxaya heshi caalami ah lagu heshiin oo inta loo kala xadeeyay coordinator caalami ku heshiisay ma marka horta marka hore xuduudii daafacayaan waa tee hadal baa ka taagan oo ma cadeyn hadal dulasi ugu laba jamcada carabta ka dhaxaysa carabta ay ku kulanto oo intaas oo dawladdu intay dagaal ka fog u soo qashaareeyay waa daafacayna war falastiin wax ku dhacay wax ka taraa ee total gaziro waxa ay arubaa sidiiso ee South Africa xukuumad dhaysay maxkamadda sare dawladaha carabeed xataa waxay kari waayeen inta soo afrikaasi
كنتني يا دارات كلو اسلامنا وشريرو يقول انت وي كدحواي marka talo awoodan la leeyahay waa lagu soo gurmay xuduudaha Soomaaliya wax lehmaan ku jiraano Soomaaliyad maxad keed ingiriiska ka hadlaya ka hadlayaan ka taaliga ka hadlayaan ila way ogeyeen in duway midow koobiska ka kala tagay ka warayaan iyaga maar gariib heshiisay oo taag waayay CC rafax raashu wax ka dhacaya ayaa u baahan heel Soomaalida iyo Soomaaliland waxa ka dhaxeeyana iyaga dhaxtaala marka waxaan u maleynayaa eraygaasi waa iska de waa fanka maxaa la yiraahdaa waa xoro aan cidir ku qabsanay ganka sida saldhigada lagu kareynayo caalamka loo kareeyo waxa lagu kareynayaa saldhiga ciidamada badda Ethiopia baa mushrikeen iyo kasabiskeen iyo dakhriga dadkada inaga leh taa maxaa soo dhexgelay kuma jirto mana soo dhex gali karto oo mid aqalka galaysaba ma aha waxa la xoojinaya ee heshiiskan ciidamada badda loo galaya ee la isu kaashan la isu dhawaanaya waa in Ethiopia waxay dhoofinaysaa iyo waxay la soo dagaysaa ay marad ka daabarbara ee dhisan ee dadka kale ismaayay ba halka waa markab iyo wixii markabkoodu baahay wax baa cusra ma iyo arabka soo degaysa ma jirto ta kale qaar baa si dhaafiyay dhahda gaal ay ugu soo duulaysay xawashi baan u keenaysay oo kirsamaan qabsanaya Ethiopia Soomaalida dad ahaan degani waa tasdaxaad rab am xaradi urmada ka badan waana muslim hadaba soo qaar qayli iyo diidan baa jira Soomaali joog inta uu kordhay waa igtahay sanadii 2007 oo dambeeyay Soomaalida degani Ethiopia qaybta ka haday horumar tahay haday dhaqaal tahay xataa arooska diinta inta masaajida cusub laga soo arkay sabay iyo magaalada iyo jigjigay sayhi oo haday kuwaas u dhiseen horumareen inagoo ciidanka yar halkaas soo dejina ayaa ina gaaleenay oo ina kaxayna aqaliga heela adeer oo aqaliga xaq jirka dekedo hor dhambi maanta geeska Afrika waxay u jaayseen sida loo kala butsanayo ee loogu suuqa u badan looga qaadanayo Ethiopia dekada u baahan tahay macaamil ka socda hawlaha ka socda adeegyada ka socda dekada haday Soomaan tahay haday Kenya tahay haday Soomaaliya tahay haday Tugaro tahay waxa loo bartay inuu nin waliba qaybta uu ka qaato marka waxa la yahay waxba inuu uga soo kordhiyo weyn waliba oo baaci sara oo soo dhawaasha oo xuduud loo soo dabciyo ah taa ila dekada inta laga yeero dhisan inta beero dhisan marka weelo kordhiyo haday miisaanka ku raana heshiis waxa uu taa wax ka tara suuxiye madaxweyne heshiiska Ethiopia iyo Soomaaliland ay wada galeen isfaham ma wuxuu hana qaadayaa iyadoo dawladda Ethiopia ay u aqoonsan tahay dal madax bannaan Soomaaliland ha mise kor ha marba lagu dhawaaqay heshiiska lagu saaxay rasmi ah waxa ka kale Soomaaliland oo aan ixtiraafsan wax ku oran oo dal wada qoray tuma isku goob markaan wareejiso qaybta aan ahaa marka Soomaaliland markay aqoonsato ayuu hirgeliyay heshiiskaasi Ethiopia hore aqoonsatay ha